xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad dood ka yeeshay fatahaadaha iyo daadadka roobka ee saameynta ku yeeshay inta badan dadka ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in golaha looga yeero wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin si wax looga weydiiyo saameynta ay yeesheen fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ku soo rogmaday qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada webiyadu ay maraan. Xildhibaanada ayaa guddoonka golaha shacabka ka dalbaday in mas-uuliyiintaasi la horkeeno golaha shacabka si ay kaga jawaabaan su'aalaha xildhibaanada ee ku aadan waxyaabaha laga qabtay saameynta fatahaadaha iyo daadadku ay ku yeesheen dadka ku nool webiga jiinkiisa ee gobollada Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Mudan guddoomiye, ani waxaan soo jeedina oo aan qabaa in wax laga weydiiyo dhibaatadan taagan loona yeero wasiirka arrimaha gudaha si uu warbixin uga bixiyo dhibaatooyinka taagan. Wasiirka arrimaha gudaha ha yimaado halkan, warbixin cadna ha ka bixiyo, culayska intuu la og yahayna halkan ha ka sheego, su'aalana ha laga weydiiyo. Anigu waxaan sirgudoonka ku dhaliilahayaa inaanan iska calaacalin ee ay joogaan baan jeclaa agaasimaha musiibooyinka iyo hay-adaha sida gaarka ugu shaqo leh, oo waxa aan sheegaynoo gobollada laga sheegahayo asaguna ka warbixiya xafiiskii Prime Minister-ka lagama socdo, ma uu joogo agaasimihii masiibooyinka. Wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato waxaa la yahay ajendada kuma jirta, iska bax, waa kii naga tegay, inta yimid buu iska tegay. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay taa nala maaweelinahayo ee wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo, maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay, maxaa yeelay dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Waxaan rajaynayaa in guddi baarlamaanka la saaro, xukuumadda loo yeero, lala xisaabtamo. Waxay qabteen warbixin, micneedu maaha inay wax walba iyagu ay gacanta ku hayaan, laakiin sida ay ugu jawaabeen, sida ay hay-adaha caalamiga ula xiriireen, sida baahiyaha hortabinta u leh ay mundaanta u siiyeen, in lagala xisaabtamo waa muhiim. Dhimashada xamar waa daraatada laftigeeda lagu dhintay, webi Mamoro waana roobka dartiisa waay. Saa darteed masiibada waa mid kor ka timid. Waxaan leenahay Allah naga saaro. Mudane guddoomiye, waxaa loo baahan yahay arrintan gurmad degdeg ah ee dadkii la gaarsiiyo ee aanan war ahayn, meel alle iyo cid alle ciddii wax qaban karta ee dowladda dhexe ay ugu horeyso. Waxaan leenahay dowladda sida hadda laga gashanqariyey oo anaka ka mid ah in meeshaasi qof weliba meel kasta uu joogo contribution laga geysto, wax laisa saaro, loo gurmado ummaddii. Ummaddii de xoolahoodii way dhammaadeen, beerahoodii waa dhammaadeen, ayagii baa dhammaad u haya, maadaama meelihii ay maxbuus ay ku yihiin wax cunaan aysan ku haysanin. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Waxaa alla mahadiisa, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo weliba hadda madaxweynayaasha dowladaha state-yada ah. Maxaa jira nin fadhiya ma jirto. In ka badan 100 qofood ayaa ilaa iyo hadda la wariyay inay ku geeriyoodeen daadadka roobka iyo fatahaadda webiga ee gobolladaasi ku dhiftay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ka aqbalay dalabkooda ku aadan in loo yeero wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana uu sheegay in loo yeeri doono wasiir Fiqi iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, isla markaana xildhibaanadu ay su'aal weydiin doonaan. Shalay waxaa hadashay 24 hadashay shalay, marka 23 falaynay maanta, 22 ku darsatay, 25 hadashay maanta. Marka waxaa nooga baahan yahay marka maanta gebagabadii inaan doodi meel inaan saarno laba arrimooda dood u badnayd. Labaana intooda badan waxay soo jeediyeen in hay-adihii khuseeyay sida wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda Soonma oo kale in loo yeero warbixinta noo dhammaystiraan dhibaatooyinka wixii aan naga maqan ayaga, maadaama shaqadooda tahay na dhammaystiraan iyo wixii u haayaan, wixii mardayn ugu korinayay warbixin laga dhegaysto, kadib go'aan gaaray. Labaantaas ay u badnaayeen
dadna waxay yiraahdeen guddi ha lagu horbaro marka waxaan rabaa labadaas midood inaan qaadano waan runtii talada waa aad ay ugu haboon tahay amas leeyahay in maaragtay warbixintooda markaan helno kadib inay noqoto guddibixinteen inay noqoto taasna ay ku qorantayaan arkayaa marka labadaas teen qaadanayna marka wasiirka iyo maarta iyo hay'adda soo madaxeed inaan u yeerno inta ogol gacanta taageen saas بس اوكي هذا ثم سنتين وحنو يرينا وزير كارمها جودها هي وزير دي انت اللي حريرتو برنامج كاشغل كلها سده هي اد الصدمه اسي كان اوكي دي دونا وزير كانو يرينا marka warbixintii sidagaysino kidib aan gudi macaawi doona aada duma santihiin fargaar maanta saasa nooga xirin yahay anaga aan u yeerayna diyaaladmo insha Allah maxamed abdullahi bahnaani oo gal tv muqdisho